ما قاعد عمر خير احمد عبدي ممتاز على جامعه قلس فحن ودينا يا وسيرك سؤال شان بنك سومال لان ما شقيو شقد وقبل لها قرنك وحا قبت شق كو بريفتك سببته او شقين واي وا ما هي ان بانكو وا لبا منا وا بنكي دخه او اه بنكي بنكيده منا وحوي وا بنكيدان كلي شعب كوي كفرتان حساباتك انو وحنا لنا بنكي دخه بنكي غنعسي او دولي ما جيرو وينو باهنلي لكن هذا ما جيرو marka bangigeena dhexe wuxuu qabtaa shaqadii bangiga dhexe uu qaban jiray wuxuu adeega bangiyada kale wuxuu xaqiijiyaa hubiyaa lacagteenu inay qiimaheedu inuu fadhido wuxuu hubiyaa siyaasadiisa kamida sicir bararka si loo tacaali laha sida ay tahay haddana dawladuna xisaabaad bay ku leedahay shicibka qaarna xisaabaad bay ku leeyihiin laakiin haddana hadalkaaga runtii aan ka baaran digo waxa jirta oo runtii markaati ma doonta baahida inuu qabno anuu sidan qabo bangi dawliga oo ganacsi oo dadku si toosa xisaab uga furan karaan sida baananka kalaba taas baa runtii aan qabaa dad fara badan bay dhib ku tahay sidii ay deyn ku qaadan lahaayeen bay ku heli lahaayeen inta badan baanankan waxay qofka weydiiyaan haddii uu deyn weydiisto cid damiinanta iyo maxaan ilaahday damaanad ay runtii weydiiyaan dadka dhalinyarada iyo danta danyarta way ku adag tahay inay damaanad keenaan ama qof daminta inay keenaan marka arrinkaas waa arrin runtii arrinka ku saabsan bangiga aniga dadweynaha ee dawladdu leedahay waa arrin aynu u baahanay runtii inaynu isu taagno.